hadday walaalahay cayr bari maanta ay ka wareegi diidaan waxaan aan cadaynaa gacmaha nagaan uga wareegsanaynaa ee ka baaqsamayno intay ku soo dhaqmi lahaayeen waa ku soo dhaqmeen intay xaraan ay ku deganaan lahaayeen way ku deganaadeen rabitaan anagu aan leenahay iyo milkiyad iyo waqaf awoow oo waqfay kuma deganeen walaalahana cayr bari oo hadda degaan u dega ceelkaas dacweyn la yiraahdo ee bodcada ay ula baxeen waxaan leeyahay walaalayaal isma dhici karna ismana handadi karno nin walba ceel iyo baraago leeyahay nin walba huba xaliimka uu leeyahay ku ekaado muuqaalkan hal shar gareedo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogtaba ha shar gareedo dal iyo dibadba waa laga yaqaanaa ceelkan qof aan aqoon ma leh beesha cayr bari ee walaalahana waxaan maanta meeshan ka cadeeyaa way og yihiin way yaqaaniin historigiisa yaqaaniin wuxuu yahay yaqaaniin meesha uu ka soo bilowday yaqaaniin hanooga wareegeen anta waxaan cadeynaa oo maanta aan warbaahinta aan aniga oo Xasan Cusmaan Cartan Kaari ceelka la yiraahdo dacweyn ee ku yaala gobolka Galgaduudeed ee magaalada madaxda Dhuusamareeb ee dawlad goboleedka Galmudug ceelkaas oo hadeertan dadka jooga oo qarniga la jooga loo yaqaan Boodcadde milkiyadiisa Kaariye Qayra ayaa iska lahaay xoogana lagu haystaa waxaana degaan ka dhigtay beesha cayr bari ee walaalahana waxaan maanta meeshan ka cadeeyaa way og yihiin way yaqaaniin historigiisa yaqaaniin wuxuu yahay yaqaaniin meesha uu ka soo bilowday yaqaaniin hanooga wareegeen ceelka xaliimkiisa inta sharciga islaamka uu u siinayo ha ka wareegeen annaga iskale milkiyadiisaan leenahay ma ay leh dadka deegaanka iyo filooyinka iyo dabaqyada ka jeexaya hanooga wareegeen wixii hore ku seexsana Allah u calfo hanooga wareegeenan leen hadday walaalahay cayr bari maanta ay ka wareegi diidaan waxaan aan cadaynaa sharciga islaamkan uga wareegsanaynaa hadday diidaan oo sharciga islaamka u hogaansami diidaan gacmaha nagaan uga wareegsanaynaa ee ka baaqsamayno intay ku soo dhaqmi lahaayeen waa ku soo dhaqmeen intay xaraan ay ku deganaan lahaayeen way ku deganaadeen rabitaan anagu aan leenahay iyo milkiyad iyo waqaf awoow oo waqfay kuma deganeen ceelkaas historigiisa markaan faahfaahin dheeraada ummadda Soomaaliyeed aan ka siiyo ceelka la yiraahdo Bahol iyo ceelka la yiraahdo Bulacle inta ka dhaxayda waxa la isku dhihi jiray dooxada dhurwaaheela la isku dhihi jiray qof kasta taqaan kii aqoon ha maqlo xilliga isticmaalkii dalka gumaystuhu oo joogay oo qota awoow rag asaga garbihiisa ahay oo ilmaadeeradiisa hay ayaa la qoday kaariyana milkiyada iska lahaay geeliisa u qotay waxa kamida hurubud Allah u naxariisto waxa kamida culaw diin qote rag saasaha qotay oo lagu cadeynaa la wada ogyahay cayro dhan beesha cayro dhan waa ay taqaanaa kaariye qayrageedii nin habar gidira oo la yaqaano oo cayr ka dhashay raayaan la ka dhashay oo nabadoon hawiyaha guud u ahaa ningeeda ku aadan ma ahayn qabrigiisa ceelka ku yaala qof dhici kartana maanta ma leh dhulkiisa iyo dagaankii asagoo xaliimkiisa ceelka u ahayd oo wasiirtiisa uga tagay qof maanta dhici karta ma leh wixii sharciga islaamku ceelka xaliim u siiyo ayaa bahalka leh oo qaadana aanu ka hor dhicmaayo ceelku xaliim oo sharciga islaamku u jideeyaa xaliimkaas oo qaadana haddii masjid ku yimaado wixii waxa way sideeda iska lahaaya ka hadlay taas hadda ka hor dhicmaayo masjidka marka gali mayno masjidku waa masjid islaam annaga ku tukana laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa barosiiska aan ka hadlaynaa dadka deegaanka u daga oo filooyinka iyo dabaqyada ka jeexaya ceelkaas hanooga wareegaan ceelka magaciisa loo yaqaan dacweyn haddana loo yaqaan Boodcadde inta goor tahay dacwadiisa hadeertaan aan u soo jeesanay deegaankiisii dadka degay inaan ka wareegsanaa naga go'an walaalayaal warbaahinta codkana ku soo hormarin qofkii aan ugu nimaadno sharciga islaamka la koreynaa hanooga wareeg walaalahana cayr bari oo hadda degaan u dega ceelkaas dacweyn la yiraahdo ee Boodcadde ay ula baxeen waxaan leeyahay walaalayaal isma dhici karna ismana handadi karno nin walba ceel iyo baraago leeyahay nin walba huba xaliimka uu leeyahay ku ekaado hana noo baneeyeen ceelka marka dad aan aqoon oo mustahil oo ka galaya jiro ana ka bixina galabta waxaan uga bixinaa ceelkaas meesha la yiraahdo Bahol iyo meesha la yiraahdo Bulacle inta ka dhaxayda dooxada dhurwaaheela la isku dhihi jiray iyo casr xareey la isku dhihi jiray
kaariye ayaa geela uga qotay ceel geelow ahay geelaas inuu u cabo oo ceelaaw oo ugu qotay kaariya dhuusamareeb bineeyay qof kasta hal la weydiiyay historiga hal la baaro binayntii oo bineeyay awalba meeshii degaan ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqotay shakhsiya bineey jiray ceelkaas markii uu qoday magaalay isu bedeshay waxaa laga daba qoday ceelka la jaandheer oo beesha reesada ee marixaan ay qodeen oo gidiga kale laamiga ay ka qodeen dadkuna ay u yaqaaneen ceel cagaf ay u yaqaaneen hadeertaan jilka hadda jooga jaandheer oo ahaa dacweyn ceelka la dacweyn kaariye qayra iska lahaa milkiyadii iska lahay ma aanu milki wareejin waxa ceelka bood cadde hadda loo yaqaan iska lahay kaariye qayra geedi hal qof uu maantay geeda ugama aadana kibir iyo waxa way handadaad ayay u degan yihiin ma ahan dhul danguuda ma ahayn ceel dawlana ma ahayn waa ceel shakhsi leeyahay hal kala ogaado hana noogala wareego walaalayhay cayr bari waa ku celcelaa oo hadda degaan u ah oo aanan kala saarayn ceelkaas iyo xaliimkiisa noo baneeyo haday diidaan sharciga islaamka ayaa noo dhaxaday asagana u hogaansami diidaan hadda qof walba awoodooda iyo xoogeeda xaniyeeday maquufee